شركو دان شرائي دي وده شركو قوقبتان قده همقالة دار جيسة سراكيشان كاترسان حسبيق عدالة دي دريه الكوعد اي وحيسي وده شراء اشاعيين ان صدحي لباتك يسلبشان لقبان دونا شركي قولاها دحيه لغوصو دوراني مشارحة تقاد مدحوين كوحيقين احليقان دور الشادو قيب قليا حسبيق عدالة دي دريه الكوعد يا قيبكم اذا سلوغانك حسبيقاسي حوقيها قوده حسبيق عدالة دي دريه الكوعد اسماعيل عبد داهر قدوميها دان كولا لها وقابسان حسبيق وعيد انجنير احمد حرسي يسيدو كلا قدوميها قولها دحيه حسبيق عدالة دي دريه الكوعد محمد عمر تشير ايا هلقا سيكا هذي سمار كان سي ودا جرا وشا ايسا شركاسي ايا حسبيق وعيد وكوسو بندق ايا هدي الله يرادو حيابا فربادان وصاحد السياسة دو يسكو بدلي دون هلقا اي كد دالين لباد حسبيق كالي ان اولو لهو دينا وقتيان عادي قاهين اي لوغو تلقالي اي وشيقي لها كوميشن كغرون كهر داعي aad moodanay imi ka dal farbadan inuu ka muuqdo labada xisbiga kala kulmiye wadani waxa maanta la soo gaaray xilligi ku munaasibka ah waqtigi ku munaasibka ah ee xisbiga wacay oo saaxadda siyaasadda minbar ilaa galbeed uu ka bedeli laa wax badan xisbiga wacay wuxuu ilaaminayaa horena uu ilaamiyay la wada og yahay golaha dhexe xisbiguna og yahay inta ka joogta dalka gudiisa 23ka September inuu dhici doono shirweynaan caadiga ah shirweyn golo dhexe oo shiraan caadi ah inoo golo dhexa inuu ka dhici doono hudheelka Adams waxaan ku wargelinayaa inaad dadka gobolada fogfog ka imanaya ee golaha dhexe in ay si dhaqso ah u soo galaan isla markaana si ay uga qayb galaan shirka golaha dhexe ee ka dhici doona 23ka September hudheelka Adams todobaad aroonimo oo ay ku beegan tahay maalin sabti ah insha Allah waxaad ku arki doontaan saaxadda siyaasadda isbeddel weyn oo ka muuqan doona minbari ilaa galbeed Somaliland qaybihii Somaliland ee saaxadda siyaasadda ka maqnaa inuu keeno si ay uga qayb qaataan dhismaha Somaliland waa ogeydeeno muddo iminka waxa lagu soo jiray wadahadalladii khaatumo kuwaasoo xisbiga u cid uu garwadeenka ahaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga iyo waftiga kale qaybtii dowladda iyo qaybtii khaatumo labaduba guddoomiyaha xisbiga ucid wuxuu goostay Somaliland oo dhan mooyaane inaanu Somaliland oo dhinac maqan yahay Somaliland oo kii maykariski ama dadkii talada Somaliland ay ka go'aysay iyadoo cid maqan tahay inaanu booseeshinno badan oo xisbiga ka mida buuxin maadaama falilaahi alxamdu maanta la joogo guul laga joogo wadahadalladii khaatumo guul laga joogo wadahadallo badan oo maalgelintii Somaliland iyo isu keenidii Somaliland iyo dhisidii Somaliland labadaba leh maadaama doorashadii ay nagu soo dhowdahay intaasoo dhan waxaa sugaynay haddaan noo xisbiga cadaalad iyo daryeelka in Somaliland ay saaxadda wada timaado in Somaliland ay ka soo wada qayb gasho doorashada inaanu qaadno oonu ka qayb galno waqtiga uu sharcigu na fasaxayo ee campaign-ka taasa maanta aanu u diyaar garoobayna aanu soo jeedinayna xisbigu wuxuu ixtiraamaa shuruucda xisbigu wuxuu ku dhaqi doonaa waddankan nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay barnaamijka xisbigana way ku cad tahay dadweynuhu maanta waxaa la doonayaa inaad codkaaga siiso xisbiga wacid oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.